madaxda qaranka ayaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay labadeenna cabasho wax ka qabtaan. Xaqa saxaafaddu maahan xaq la tuugaayo, dastuurku qoran yahay. Waxaa nasiib darro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood xaafisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xaafisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xaafiska xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, xaafiska madaxtooyada, kulligood inay inta iyagu xaafisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan saxafiyiintana loo soo diro. Waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiyo lama yaqaan. Waxa u duuban oo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. Runtii xukuumaddii ka horreydayna sidaasay uga dhaxleen, sidii ku sii wadaan arrintaas waa ka cabanayna. Hay-adda xuquuqda insaanku ma dhisna weli, lama dhisin. Iyadoon hay-addii la dhisin, bal sababta xubin ka socota guddiga loogu soo darayo, dowladdan jawaab uga baahan. Suxufi kasta waa inuu ruqsad siiyo. Suxufigii aan golaha ruqsad siin, shaqada saxafinimada kuma shaqayn karo. Micnaheeda waa fahmi kartaan. Hay-addii warbaahineed oon golaha sharci siin ma shaqayn karto. Waqtigii la rabaana sharciga laga qaadi karaa haddii aan golaha ahayn mid madax bannaan. Waqtigii la rabana waa la siin karaa. Waa arrinaa ka digaya. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ولا ليال لقيستيال داو ذيال أصحاب تأسحفيين تهل كان سويمت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كل ديرين مايو مضاني أبوكر حشرو كحيقين كقولها آدي آد أي أمها تسيهاي وركينا وصوكو بي anna waan soo koobayaa. Waxa halkaana keenay oo intaan isuukaanaa keenay waa arrin nagu soo korortay haddaan nahay bahdii saxaafadda, dhibaato aan loo adkaysan karin oo xorriyadda qowlka iyo saxaafaddaba khatar ku ah ayaa saxafiyiinta ku soo korortay muddana ay la soo noolaayeen. Arrintaas ayaan rabnaa inaan caddayno. Haddii aad arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan, maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa nafteedii. Waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinteena dowladda ayaan u cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa isla ayagana waan ka cabanaynaa. Waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka qaranka inaan qaybteenna ka xajinno oo ka ilaalinno. Warbaahin xora micnaheedu maahan oo madax bannaan in waxaan rabnaa iska sheegi karno. Dowladdaan qayb ka nahay, xaqaan leenahay, waajibaana la ku leeyahay, waajibkeennana waa gudanaynaa, xaqeennana waan soo dhacsanaynaa. Aan ummadda wakiilka uga nahay haddii aan nahay bahda saxaafadda. Intaa haddii aan ka daadego, waxaan qarsoonayn falanqayn iyo iswaraysi kadib bahda saxaafadda oo golahan ku midaysan. Waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah. Saxaafaddii micnaheedu waa maxay? Lama dhibaatay, dhib looma geysto, lama xiro, lama qashqashaado, way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu, laakiin war lama siiyo. Maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin? Waxaa nasiib darro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood xaafisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xaafisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xaafiska xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, xaafiska madaxtooyada, kulligood inay inta iyagu xaafisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan saxafiyiintana loo soo diro. Waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiyo lama yaqaan. Waxa u duuban oo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. Runtii xukuumaddii ka horreydayna sidaasay uga dhaxleen, sidii ku sii wadaan arrintaas waa ka cabanaynaa.
وحان لنا هنا لكداي موانا اكسنا صحفيين تورك هلسي حق اي اليهن دستور كينو عده حق دستوريغا اي حريه الصحافه ان لفوليه اون ورك لوغو ديبن صحفيين تا ايان عدسنينا وقضبك كوات قضبك لواد هو شركان جرايدو قبناي وحا وي عقبد هور له ايا سو كررتي حكومتو waxay ku dhawaaqday golaha saxaafada ee qaranka oo xeerkiisa baarlamaanku ansixiyay labada aqal madaxweynihii hore maxay abdullahi farmaajana oo saxiixay laakiin golaha uu na dhisin golihi waa lagu dhawaaqay dawladdu golaha wasiirada ansixiyay madaxweynaha loo gudbiyay wayna hawl galeen golahaas iyo magacaabidiisa waa xeerka lagu magacaabay wasiir wax khilaafsan ayay ku shaqeeyaan waa anagu waa diidanahay waxaan u aragnaa afgambi iyo afduub saxaafadda lagu sameeyay xurriyadda tusaale ahaan goluhu 9 xubnood ka kooban yahay 3 waa inay ka yimaadaan saxaafadda xorta ah 3na waa inay ka yimaadaan xukuumadda صدحنا أرد بلشد الرئيس كا أو أي كمدي هن هل حبين أورك قرير ندا أه هل حبين أورك هوين كا أه هي هل حبين أو أه أورك هي أد حقوق إنسان كا هي أد حقوق إنسان كم مرد سن ولي لا مرد سن أيضا هي أد لا مرد سن بل سبب تحبين كسعة جد جلوج صدراي تولد جواب وجبهنا أرنت كله وحقوق الشرعية إن أرد سعفين تمد حبنان لقال تشهده مدعين لقال ما نتشن سياس درت قوله هنا شقدي سيوا ذا شقد قوله وامح إن الرقصة سي سحفجة سحفك استوى إن الرقصة سي سحفجة عن قوله الرقصة سين شقد سعفين نبض كم شقين كرو معنى ذا وفهم بكرتان هي أدي ورباهنات عن قوله شرع سين ما شقين كرتو وقت جيل الروانة شرع قال قاضي كرا هدي أن قلوه أهين مد مدح بنان وقت جي للربنا والسين كرا وأرنا كدقين حكومة دان هدي أيضو أي حرية إلى لنيسو وسيدا جعلنا هاي ورجيني إنه هذا كار وما أنام برا إني حرية كو حد قذبته إن دورتنا ومد دام بقع سنين هذا كو كذب بيا إني حرية إلى لنيا لم أقع حكومة دا كذب بيا أو إلى يعني عيد سي جوجي يسمى له مركزة هدير عذواي أنك وضع مركا وحن عصنينا قال هاس حد كذب كقوة حيرك اللي جو أنسحي لقونا مجعابي نفتيسة إن هكذا الجليو إن وحي كده من الشرعية دي سال لما يستروا خلاص أرين أيا نسوي استأجني وكدي جينا وكول ولسن هاي madaxda qaranka ayaan ku codsanaynaa si xushmad leh inay labadeena cabasho wax ka qabtaan xaq saxaafadu maahan xaq la tuugaayo dastuurku qoray dastuurkan hala dhowr waa mahadsantii kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.